walaalayaal waxay khudbadeenu ku saabsanayd munkaraadkii iyo fawaaxishtii soo badanaysa oo maali walba soo kordhaysa oo kolba noocimanayo oo isbedbedelayso sida mawjaadka u socotaa oo mar walba xumaan aynaan hore u aqoonin ay markaa imanayso. Sababtuna waxay ku timi markaynu dayacnay in wanaagga la isfaro xumahana la iska reebo, markaynu ka aamusnay munkaraadkii oo socda cidi ka hadli weyday cidi waxa weeye markaa ka dhiidhii weyday ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ay soo kordhayaan ay soo socdaan. Haddii la qabto la joojiyo dadka wanaagga la faro xumaha laga reebo oo halkiisa lagu qabto wuu istaagaya. Waxaas nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay kallaa wallaahi ilaahay baan ku dhaartee lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar walata'khudunna calaa yaday daalim, wanaagaad isfari doontaan ood isfari doontaan, xumahaad iska reebi doontaan aad iska reebi doontaan, ninka daalimka aad labadiisa gacmood qaban doontaan, xaqaad ku xambaari doontaan aad ku xambaari doontaan, xaqaad waxa weeye ku joojin doontaan. Haddii kale masaa'ib iyo ciqaab iyo dhibaatooyin badan baa iman doona. Xadiiskii kale waa kiya gacmaha idinku rutaagi doontaan, markaasaan ilaahay ducadiina aqbali doonin hadday xumaantu sidaa kusii socoto. Oo nebigu sallallahu calayhi wasallam noo sheegay wanaagoo la isfaro waxyaabo badan baa laga dheefayaa. In ilaahay subxaanahu watacaala ayna badbaadiyo oo nolol wanaagsan aynu ku noolaano ayay noqon. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslixuun, dad meel ku nool oo magaalo degan oo dad wanaagga faraya ay ku jiraan ilaahay ma halaago buu leeyay, ma halaago cadaab kuma halaago oo kuma soo dedejo. Markii laga sheekeynayay qolooyinka xumaanta sameynaya kuwa ka reebaya wuxuu ilaahay leeyahay uma anjayna aladiina yanhawna canis, waxaanu badbaadinay kuwii dadka xumaanta ka reebayay, wa akhadna waxaanu qabanay aladiina dalamuu kuwii xumaanta sameynay bicadaabin ba'iisin, cadaab daran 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 baanu dhadhansiinay sababtoo ah waxay sameynayeen weeye xumihii ay dadka ay kula kacayeen. Waxa weeye arrintaasu nebigu sallallahu calayhi wasalam xadiisu safiina xadiiskii doonidu inoo sheegay in dadka wanaagga fara ay badbaadayaan oo ummad oo dhan badbaadinayaan maca kuwa xumaanta sameynaya haddiise la waayana ay wada halaagsamayaan. Wuxuu leeyahay nebigu sallallahu calayhi wasalam mathalu lwaaqici qaa'imi calaa xuduudi illah, ka xadka alle ku taagan iyo ka ku dhacay waa sida laba qol oo dooni kiraystay, waa isku qabsadeenoo markaa qorituur baa loo sameeyey, qolona khankii saray degtay qolona khankii hoose. Qolada khanka hoose ku jirtaa markay biyo u baadaan waa inay kor u baxaan oo gubiga ka soo darsadaan haddana hoos u degaan. Waxay yidhaahdeen waryaadheen biyana waynu u baahannahay, qoladii naga sarraysana jiidhjiidh baynu ku dilayeen, doonida hoostan aan ka dalooshanno loox aynu ka saarno, biyaan halkan aynu ka soo darsanno intaynu kolba dhinac u bixi lahayn. Wuxuu leeyahay nebigu sallallahu calayhi wasallam haddii loo daayo waxa ay doonayaan oo doonida hoosta ka dalooliyeen biyaha soo galay wada qarqoomayaan, haddiise gacmaha laga qabto la yidhaah jooga oo ha daloolinina ummaddaasu way badbaadaysaa. Taa waxaa ka dhigan buu leenahay bulsho meel ku nool sallallahu calayhi wasallam haddii laga helo qayb wanaagga dadka faraysa iyo qayb qayb wanaagga faraysa dadka inta xumaan sameyn iska reebaysa ummaddaasu way badbaadaysaa. Ciqaab iyo cadaabna ilaahay subxaanahu watacaala ku soo dedejin maayo ayuu inoo sheegay nebigu sallallahu calayhi wasallam. Waxaa la doonayaa markaa xumaantaa socotee fidaysa maalinba noo imanayo in ummaddu ay ka dhi ay wanaagga dadka farto xumaa ay ka reebto xumaanta, wanaagga farto gacmaha la isqabsado culimo iyo caamo iyo cid waliba xumaanta laga dhiidhiyo la dareemo. Haddiise laga hadli waayo oo maalinba mid ay timaaday sidaa ku socoto ummaddu way la qabsanaysaa, shay caado oo kale uu noqonayaa. Xumaantii oo la sameynayn cid markaa diidaysa iyo cid waxa weeye ka yaqiqsoonaysa oo ka jircoonaysa aan la helayn ee waxay noqonaysa wax iska caadiyo sida imanka waxyaabo badan oo munkaraadkii ay isaga noqdo wax caadiyo cidba aanay dadka lagula yaabeyn ay u timi, taasoo kale noqonaysa markaa in layska ilaaliyo qofka isagu dadka wanaagga faraya xumaha ka reebaya yaanu uga tegin dhibaatada ku dhacaysa. Waa lagu dhibaataynayaa waayo waxaad haysaa dariiqul anbiyaa duruubul anbiyaa calayhim salaatu wasalaam, dariiqoodii baad maraysa, waa la dhibay. Markaa qofka dadka wanaagga faraya ee qalooca toosinaya ee la dagaalamaya hawada iyo xumaanta dadku ay ku jiraan ee u gargaaraya dadka la dulmiyey, dhibaatadii ku timaada waa inuu sabro
oo u dulqaato aan uga tagin wanaagga faridda dadka u farayo iyo xumaa ka reebaya dhibaato ku timi aan uga tagin. Ambiyada waa la dhibay, waa la garaacay, waa la dakhray, candhuuf baa lagu tufay, madheer baa la saaray geel, wax walba waa lagu sameeyey, haddana way ku socdeen dariiqoodii. Ambiyo dambe imaanaysaana ma jirtee dariiqa inaga hayna oo dadka ummadda Nabi Maxamediyada dariiqa ambiyada ku jirta oo dadka wanaagga u sheegay saxmaana ka reebaysa. Marka qofku waa inuu ku adkaysto, ilaahay baa inoo sheegay in la dhibi doono. Luqmaan calayhi salaam markuu inankiisa wacdiyeyey wuxuu ilaahay leeyahay calaa lisaani yaa bunaya inankaygiyow aqim isalaa salaada oog, waamur bilmacruufi dadka wanaagga far, wanha can ilmunkar xumaha ka reeb, wasbir calaa maa asaaba ku sabir wixii kugu yimaada arrinta aad ku jirto eed gudanaysa wanaagga dadka farayso iyo xumaad ka reebayso dhibaatada ka dhalanaysa kugu imanaysa ku sabir. Inna dalika min cazmi lumuur, taas waa umuuraha waaweyn ee dadka waaweynu ay xambaari karaan. Ambiyada ululcazmiya dadka waaweyn ayaa arrintaa xambaari kara oo ka soo bixi kara. Ku sabir oo ku adkaysa buu leeyahay. Markaa ha ka tegin haddii lagu dhibo, haddii lagu garaaco, haddii lagu caayo, haddii been lagaa sheego, haddii been lagugu abuurto, midna uga tegin wanaagga aada hayse ummadda aad wanaagga ku farayso xumaana marka aad ka reebayso. Taas waxa weeye markaa inuu ogaado qofka inay dhibaato markaa soo gaadhayso. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa qofka ka aamusa uu xumaan u arkayo in la ciqaabi doono, ilaah agtiisa ciqaab mutaysanayo ayaa aayadda laga fahmayaa bay leeyihiin culimmadu. Markaa baaraka allahu fiikum, inaynu munkaraadka dhinac looga soo wada jeesto, maalinba waxbaa soo baxaya, xumaan baa soo kordhaysa, waxaa laynagu dayaa kolba xumaan oo waxa weeye soo kordhaysa. Marka inaynu ka feejignaano, wanaagga isfarno, xumaa iska reebno ayaa loo baahan yahay.